dariis kale xitaa waa wadataa? Haa, dariiskii waa wataa, marna ma dhigo. Marka qaar xusuus baan xirtaa. Xusuus aad xirataa? Haa. Aniga familka aan kasoo joodo waa dad jecel duulinimada. Lix qof waxaan ugu shaqeynaa dowladda. Lix qof oo dhalinyara? Oo walaalaha ma tihiin? Saddex iga yar iyo midiga weyn. Iyo afar iga yar iyo mid aniga weyn iyo aniga. Lixdaas dowladda ugu shaqeynaa. Qaarna hadda laba hadda waxay ku maqan yihiin eritrea. Tobabaray jiraan. Booliska ku jiraan miyaa? Waa Nabasugid. Nabasugid weye. Midna labana booliis aan ku dhahay, midna militari waa idinka xoog. Kuwan hadda furunta jooga berri jooga isaga la tilista ku dhaawac mee gacanu ka jibbusayaan. Difaacuna ku jiraa weli. Marka dhaawacanta maxay dareemeen? Wallaahi filmkiigii markaan dhaawacmay weli xitaa waanay jabeen. Laakiin anaga waxaa ku guuriyay inay cayahday dariiska dhigin. Shaqada wadaan? Ay shaqada wadaan. Dhalinyarada kale ee ciidanka ku jiro, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan. Markii aad dhaawacantay ama waddankaaga u dhaawacantay dhibaato kaasoo gaarto, dadka qaar waxay iska dhaadhicinayaan qofkii waddanka u dhaawacmo saasaa loo dayacayaa. Dowladda shaqsi ma laha. Shaqsiga afar sano waxa haysanaa xirka hadda u bato. Waa ka tagaa mid kale wadaco qabo ma imaanaya. Laakiin dalka dalkaana wada leenahay laakiin. Askarta marka waxaan ku guurinay inay si dariiska dhigin. Farintii soo gaarto waan ka xumaa inay farintii askartu gaarto. Yacni waa niyad jab aan soomaa. Laakiin fursadda waxaa ugu faa'iidaysanaysaa inaad aysan niyad jabin. Fursadda marka waxaa ugu faa'iidaysanaysaa inaysan askarta niyad jabin. Difaacooda sidoo waxayaan. Haddaan ogaan lahaa, haddaan xeeheeda jiri lahaa waagii siyaad barre. Ama xeeheeda dadkii iga waaweynaa oo dowladdaas wax ka dumiyey, haddii ogaan lahaayeen xaaladda aan maanta aan ku sugannahay, miyay dudumiyeen? Laakiin hadda inaan bal u horseedno dalka ma aha. Aniga laftirkayga inay mar walba muuqaal xanuunka baa iga keenaya maahane. Muuqaal inaan soo duubo diyaar uma ahayn. Yacni ummadda Soomaaliyeed ha ku aragto bas. Waxay ku caawiyaan bas. Waana ku rajo weynaa inay caawin doonto ummadda Soomaaliyeed. Waddankaaga markaa kasoo tagtad intuu 10 joogta dareenkaaga ka war? Wallaahi milatallaahi dareenkaygi waa niyow boqolkiiba waxa xaaladiida aan ku suganahay haddaba boqolkiiba 3 aan la dhihi karaa. Wuu dareenkaaga iyo niyaddaada waddankay jirtaa? Waddankay jirtaa. Laakiin waa aaminsanta ummadda Soomaaliyeed marnaba inay kaasi xagarin? Marnaba isamiliya ummadda Soomaaliyeed waa kaasi xanaysaa. Taasaan ku rajo weynahay. Maba soo aadin haddaan ogahay Soomaaliya inay sii caawinin haddaan ogahay. Ya. Ma soo aadin dalka Turkiga. Habeenka halkana seexdaa? Calankaagana wadataa? Calankayga wadataa, waxaan kas tagtay malaha. Sax. Marka waxaad leedahay calankaygii iyo dalkayga mar walba niyaddaan ku hayaa? Mar walba niyaddaan ku hayaa, waan u dhaawacay Soomaa. Naftiida aan u huray Soomaa. Haddaan calanka aan naftiida u huray, haddaan maanta yahayhidi aan wax ka sheega maan amaan dhibaatay. Mid igu habboon maaha. Dhiiggayga u baxay, gacankayga u baxay, xooggayga u baxay. Aniga waa shaqaysan jiray lixdii lixadan qabay. Markaan xeeheeda kan inaan difaacaan u dhaartay. Yacni baahi uma soo gelin askarinimo aniga. Kan inaan difaaca keliya aan usoo galay dowladnimada. Waxaan ahaa inaan shaqaysto oo halkii safar markay ugu yaraatay waxaan qaaday jiray $300. Kaalkacyadii tooxaheeda Dhoobley, Tuuxaman, Muqdisho. Bishii markay ugu yaraatay 5 safar 4 safar aan bixi jiray. lacagta aan ka heli jiray dowladnimada hadda kama helo. Yacni waxaan dowladnimada aan usoo galay keliya inaan calankaasan difaacay magac aan ku yeesho. Dhibta waddankaaga uu ku sugan yahay? Uu ku sugan yahay, inaan ogaado aan dareemo. Qof qaran inaad tahay taan saacadeynaysa. Maxaad leedahay marka dadka Soomaaliyeed fursadan helay ay ku daawanayaan? Walaa qof soo gaaray fursad daawashadeeda helay, waxaan ka codsanayaa sida waxyaheed ugu dhaqso badan qof walba igu soo jawaabaan. Aniga xaaladda igu koowaad ugu adag waxa waaye isbitaal. Isbitaal inaan helo iyo qofka caawin lahaay oo waxyaheed saxar iga qaadi lahaa, kaadi iga qaadi lahaay inaan helo. Inaan soo diro. Oo fiizihii loo soo fogeeyay? Fiizihii loo soo fogeeyay. Baasaboorkii safaradu yaalla. Warqadda ugu dalbay fiizihii buu helin. Sababta u heli waayay lama oga? Sababta u heli waayay walaahi lama oga. Hadda wiilkan dhalinyarada hooyo caawiyo iyo waxaan ka wacday magaalada wuu ii yimaadaa. Markaan telefoon maka wacaa xireed oray imo. Markaan suul u baahdo wiilal kaloo dhalinyaro ku caawiyo hadda inta jooga. Cunadaada ka war waxaan kuriga raashinkiisa. Raashinka walaahi raashinka meeshaan ugu adag yahay cunistiisa.
يعني ننو حنا هاي سولو با حنا يسوا صح سوريين مربا حاله هبلو نده حنا ما ما اوتو بدنا ينطلعون انتو بدنا اسكايره يا يعني هذا هي اللي تفتل نيرسي وحي هاي دريال هذا هي يعني فقط أنت عنا جرك يقول سواك أفصلنا صح سيف يعني دريال مجد هذا اللي وقاه دريال ما هي واحد دريال ما هي هذه اللي لا ترى يحتم ما أوبي ما أوبي سو ما يحتم أنت جواك حتى هو حلو عن بحال باي وعن لو هيك عنك أوكا صح أوكا أوكا بحال كم كعنة دول بحال كي عنك وأنا عيه ذي من الدريمي سبتال جوتني على القاس ما حافظان جوي أنت لو عن القف كسب برضه مجرد عيدا كتر سنة عندنا قط بوليس دقمدي ما يا عيدا كل اللي بعسكرته ويسوب بوقن جرتي عسكرتي مرة نوع هي هذي بدنا عسكرته ويقرب تاجناي لكن ما لحد الدولة ده بقى جس حاتيمو يعني قال هام بس عن كذا جودو ره هيران أول شيء ما لحد ده أي دفر يعني كا لكن هدا هذه بال ما متلي لكن قرنك سومالي قرنك ما تلاي لكن قرنك فورب بنفاف دوك نسيان زوما قرنك مساس ادو ما تلاي وشعبك سوماليت وحي اكسويهن عالن كان ادو ذاتيد ها ايو دريس كان اللي بسنت هاي انا سي قرن ما اهم قرنك اغا مددك اغا دلك اغا ندول بسنت ها تاسمي كو اكسويهن تاسمي اكسويهن اني سنكاسي حدو انو رجينينا ان شاء الله قولنا كو رجينا مر وربنا وكاور هيننا ان شاء الله هذا ما استطاع أسلم أيوة العرب قليل